wasiirka howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta Soomaaliland mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa deeq isugu jirta agab sports iyo sidoo kale waxbarasho gaarsiiyay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Agabkaasi ayaa waxa wasiirku u soo wakiishay mas'uuliyiin ka mid ah garabka dhalinyarada ee xisbiga kulmiye munaasabad ballaaran oo bulshada reer Qoryaale ku qaabileen mas'uuliyiintaasi kuna soo dhaweynayeen deeqda ballaaran ee wasiirku soo gaarsiiyay ayaa ka qabsoontay xafiiska xisbiga kulmiye ee degmada Qoryaale. Ugu horreynna dhalinyaradan uu wasiirku u soo wakiishay agabkani ciyaareed iyo waxbarasho ayaa ku dheeraaday waxqabadka ballaaran ee wasiirku u la heelan yahay degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Dhalinyaradu inay kaga maarmaan bulweedda waana isdhexgalka bulshada, maadaama degmadii Qoryaale waa degmo weyn oo taariikhi ah, xisbiga kulmiyana uu taariikh ku leeyahay run ahaantii oo kaalin muhiim ah ka gashay wasiirka waxqabadka ah markii uu xildhibaanka ahaana waxqabadkiisu muuqariyay Soomaaliland oo dhan ka ifay. Iminkana markuu wasiirka ahaana waxqabadkiisii sii ballaadhay ayaa noo soo wakiishay waa Driis iyo Bugaag, Driiskaasoo loogu talagalay dhalinyarada degmada Qoryaale sportiga inay ku ciyaaraan oo kaga baahidii aqab ee sporti ay kaga haqabaxaan, iyo Bugaag loogu talagalay maadaama wasiirku aqoonsan yahay muhiimadda ay leedahay aqoontu iyo wax akhrisku. Waxaa Bugaagta ugu talagalay dugsiga sare ee degmada Qoryaale, run ahaantii waa Bugaag tayadeeda iyo laga soo shaqeeyey oo tayadeeda iyo kwalitigeeda la hubo. Waa Bugaag aan filayay inay wax badan tari doonto ardayda Qoryaale. Maanta nuu soo gaadhsiinay waxa weeye wasiirku had iyo goor wuxuu ku hawlan yahay ama uu heegan ugu jiraa sidii uu u horumarin lahaa deegaanada uu ka soo jeedo ama dhammaanba bulshooyinka reer Soomaaliland. Waxa weeye waxaa anfacaysaa qalabkan sportsu dhalinyarada sportska, waxaana ay kaga maarmayaan balwadaha xunxun iyo haddii Ilaahay ka dhigay inay waxyaalo kale ku mashquulaan. Aad iyo aad buu anfacaa agabka sportsku dhalinyarada, waanu dhiirigelinayaa. Sidoo kale Bugaagtan waxbarashadu sidoo kale aad iyo aad bay iguna anfacaysaa xagga waxbarashada. Waxaanan hubaa haddii Ilaahay ka dhigo inay dhammaan degmada Qoryaale ay u heelan yihiin sidii ay hoyl iyo hooba ula garab istaagi lahaayeen. Saynab Xasan, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga kulmiye ee degmada Qoryaale, xogeyaha degmada Qoryaale Diiriye Gaas, iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka Xasan Caydiid Jaamac ayaa si weyn uga mahadnaqay waxqabadka istaba-joogga ah ee wasiirku ka hirgeliyey deegaanka Qoryaale. Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Qoryaale, waxaan isu duubaa dhalinyarada degmada Qoryaale ciyaaraha, waxaan halkan ku gudoontay dareeskan inuu soo gaarsiiyo wasiirka howlaha guud, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, wasiir Cali Mareexaan oo saacaddii walba iyo mar walba waxa weyn la shaqeynaya. Oo haddana degmada Qoryaale xaqabad ballaaran oo shalay u dambaysay ka qabsay sida ambalaasto kale laamiga aynu taaganahay. Waxaan u hambalyeynaynaa aad iyo aad u salaamayaa wasiirka Cali Mareexaan ee u taagan waxqabadka dalka iyo dadka meel kasta, heer degmo iyo heer tuulo iyo heer gobol, caalamka degmo ay ku taalla Soomaaliland meel kasta waxqabadka muuqda ka dhigay degmooyinka uu ka soo jeeday iyo gobolka uu ka soo jeedana waxqabadka qaaliga u qabtay. Waxaan leenahay sacaada waan ku salaamaynaa wasiir, aad iyo aad baanu ku hambalyeynaynaa, waanu ku garab taagannahay, dhinacaagaanu taagannahay, habeen iyo maalinba waanu ku heelannahay. Sidaan horeba u sheegay, ilaa aanu heer madaxweyne kugu hubsannana kaa hadhimayno wasiir Cali Mareexaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xafladan tii xigtay shalay bay ahayd, waad ogeydeen baahi kale ayuu daboolay oo ah tii caafimaadka. Waa aynu shalayta la wareegnay gaariga ambalaaska ahaa ee caafimaadka. Maantana waxaynu u taagannahay waxqabad kale oo ku saabsan dhallinyarada, hadday tahay xagga sportska iyo hadday tahay xagga waxbarashada, oo ah maanta agabkan horteenna yaalla. Waa waxqabad kaleoo dhallinyaradu aad iyo aad ugu baahan tahay. Wasiir, waanu ku garab taagannay soo kulmiyaha u codayn mayno dhammaanteen. Dhammaanteen reer Qoryaale soo iskuma raacsana. Miyaanu cid kale waxayna tartan aynu haynaa degaan nooc kastaba, yacni waxtarka adeega bulshada waxay noo qabtay oo hare iyo dutoona inoogu qabtay maa garanaysaan aan wasiirka ay ahayn. Waxaan leenahay wasiir, waxaad arkaysaa Qoryaale, shalayna waad arkaysay, maantana waad aragtaa soo isugu soo baxay. Waxqabadkaagii iyo waxqabadka degma dowladda Soomaaliland ayay aad iyo aad ugu soo baxay, waana u heelan yihiin. Waxtarkooduna waxa weeyaan fartoodaas oo aan meel ula baydhin ay ku caddeeyaan waxqabadka iyo hambalyada iyo deegaanka mid walba ay ku hambalyeeyaan. Wasiir, intaasaanu adigana kaaga mahadnay, aad iyo baan kugu mahadcelinaynaa. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Star TV, deegaanka Qoryaale ee gobolka Togdheer.